dadka madow lagama aqoon jirin markaa way berberanayeen, laakiin dadka madow lagama aqoon jirin. Waxaa dhacday labadii gabdhooda la faayaray maalin kasta dagaalay isku haystaan. Maalintan 3, 4, 5 mar aan lagu wicin aniga waaba ii dhacan jirta intaas kunaysan jira markii la dhahnaa kaale u turjubaan hadduu wiilka turjubaanka maqan yahay. Waxaa dhacday alla xalwada kulaylka ayaa kugu dhejinin xalwa xaaji ciise. Waxaa dhacday labadii gabdhooda siyar dhex af dhaafay waa la faayaray labadii gabdhood. Markii la faayaray soomaali waa taqaan gacmahaan ka hadalnaa mindidii ay saas dhexdhexaayeen waxaa loo maleeyay inay iskugu dhaaranayeen mindida. Xataa labada gabdhood darisay ahaayeen, laba gabdhood waa isjecleen at the end of the day. Markaa waxaan dhahay Brambur baan tiri waxaan eray meeshii jeni turk istoraal dhihi jiray dadka Maraykan jooga way ila fahmayaan. Xataa carabaha joogta waa la geeya productigeeda adduunka dhan uu yaala, walaal waa soomanha biyo ma cabi karo. Waxaan eray oo meeshu waa jeeyo jeheesjeesna looma iman oo meeshu waa jeeyo jeheesjeesna looma iman jidkeeda dheero jeheegeedu waa yaryahay jidkeeda dheero jeheegeedu waa yaryahay madaxdu waa jeeri ohoo aanba jixin jixayn juglayda taanjaarina jastiibuba dirahayaa. Juglayda waxaa ladhaha Turkiga waddankeena juglay laga dhihi jiray dooraduura ahayd moogtahay, laakiin Maraykan warshaday u samaysteen dadaaba dhaqdaba sida geeliyo ariyaa loo dhaqdaa. Waxaan eri ma jeeri ohoo aanba jixin jixayn juglayda taanjaarina jastiibuba dirahayaa. Gabdhihii baan ammaanayaa marka labadii gabdhood oo la afaayaray oo aan jeclaa oo Soomaaliyeed baan ammaanayaa. Waxaan eri cudboo joog dheera dahaaboo aan jilicsanayn cudboo joog dheera dahaaboo aan jilicsanayn barqaa lagu jiidayanaa waa ku daba jira. Labadii gabdhood maanta la faayray ana waa ku daba jiraa baa eray. Barqaa lagu jiidayana waa ku daba jira jaliilow eebbe adaa ijid bixin kare oo jeeya meel dhaanta adaankaa jawaab suga. Ilaahu adaa ijid bixin kare jeeya meel ii dhaanta adaankaa jawaab suga. Ilaahay wuu iga aqbalay. Waxaan markii dambe sheekadaas aydin koobo waxaa dhacday markii dambe markii Soomaalida dagaalkoodii batay adiga xataa haddaan shaqo kulahan lagu soo dhexgelinayo ayaa waxaa dhacday aan waxaan Ilaahay kariyay inuu meeshaan horta ninkii madaxda waxaan ka codsaday inuu iga bedelo qaybtan Soomaalidu ka buuxdo because aniga ma raba inaan associate gareey kana isaaqi kana daaroodi kana hawiya. Ani waxaan ku iri wiil baa liid ahaa oo aan isku maalinna la qaatay sekriye farajuna dhijir wiil aad u fiican u ahaa. Wiilkaasa waxaa dhacday liid noo ahaa wiilkii xataa way xagxaganayeen maalin kasta dacweynayeen naftii u ken aniga waan diiday. Waxaan ku liidaa sheegaysaaye wax yar xataa kama noqonay Soomaaliya eedeeda. Waxaa dhacday marka bis waxaa dhacday long story short waxaa dhacday meeshii marka maalin kasta waa ishaystaa wuxuu yiri ninka jeeri brimis faadumo intuu ii waxay keligii ofiskiisa intuu igu waxay wuxuu igu dhahay faadumo please words hawiya markay dhahaan meeluu ku qortaa gaalada waa aragtay wax walba meelay ku qortaa what do you say she is hawiya okay hawiya and you I'm darod darod what is hawiya and darod markaasay dhahdaa that's my tribe was the government of Somalia I was high profile okay and you I'm hawiya I kicked them out of the Somalia aniga waxaan ahay markaasay leeyahay hawiya andan laba kala isqabsanaye adina yaa waa maxaa isku haysatiin am isaaq somalilana lii dhahaa you know I siyaad bare aniga riday naagtana intana waan kaga adkay soomaaliyana waan kasoo bixiyey yuur isaaq okay isaaq wixii uu qorana wuu ku confuse wuu garan waay isaaq qabiil okay wuxuu fahmay wixii dhan inay yihiin magacyo uu ii yeer wuxuu yir faadumo adiga which one you are you isaaq you hawiye you darood are you this markaasan ku dhahay none of them iyaa dhahay yaa tahay ama dhibaanaan dhahay hoos ma dhibaan waaba qabiil aana maqnay minority waayaan dhahay ma dhibaan waa minority aan dhahay because anaga minority aan that's why adiga aa humble u tahay that's why you don't markaasan ayaa u sheega kuwa ugu afdhaadheer inaa ahay laakiin I don't want to associate. Waxaa dhacday marka Ilaahay baan baryay meeshii Soomaalidu isku haysatay aan nacay
waxaa markii jirtay gabar igala shaqayn jirtay, gabadhaas iyadana somali airline u shaqayn jirtay, she was somali airline u shaqayn jirtay nabadii, meeshaas igala shaqaynaysay. Adeerkaas aan idiin sheegayo lawyer u ahaa meeshuu igala shaqaynayay. Gabadhiisa ma rabo magacyadooda dadka inaan sheego, gabadhiisa waxay ahayd neeraskii, hay neeraskay ahayd iyadana oo dhakhtarada u dhigmay, oo xataa gabdhaha ka umulin jiray oo la shaqayn jiray midwifeska ayadana meeshay ka shaqaynaysay. Naami dad badan oo somali wax kasoo ahaa, somali airline gabadha ka shaqayn jirtay oo iyadoo high school ka baxday, somali airline my best friend, gurigana way isla degeen, saaxiiba ahayn gabadhaas, my sister ahayd, ayaa waxaan ku dhahay aniga xamiido, iyada waxba ima dhahays magaceeda, waan soo sheega xamiido he, aniga meeshaan soomaalidu isku haysata ma rabaan dhah. Markaas waxay ugu tiri xafsa abaaye ila joog, waa cidloona, waa ii sheekaysaa. Markaasaan ku dhahay no, ilaahay baa marka waxaan ka baray horta ninkii manajarkan u tega, waxaan dhahay waxaan rabaa inaa meeshan iga bedeshid. Wuxuu dhahay faadumo, dadkaa ii tareenin garaysaa, waa gacan fududdahay, ma ku bedeli karo. Waxaan ku iri inaa ibedeshid waay, because aniga waxaan ku iri daraamadan ani isaaqna miyiha wiyana miyihi daarood miyihi, aan dhahay dadkan waana i wareeriyeen. Maalin kasta waxaan dhahay daraamadooda way isoo gelinayeen. Waxaan ku dhahay meel aan soomaaliba ka shaqayn, mexican iyo gaali ii geeyaan dhahay. Meel marka waxaa jirta xoog xoog lagu shaqeeyo, xamaali camal ahoo bakajin la dhaho, oo waxaa jirta oo maxaa la dhihi jiray mexican iyo cadaan bay iska shaqeeyaan. Adeerkaas oo looyarka ah iyo wiilaa ka shaqeynaya wax soomaaliya, meeshaa la ii bedelay. Markii meeshii intaan la ii bedelin, ninka horta wuu ka wuu iga warwareegay lix bilood ay ku qaata. Waxaan eri meesha marka soomaalida layskugu keenay, waxaa la dhihi jiray deboonin laftaa lagu bixin jiray, meel cusuboo lagu furay. Waxaan eri diboni waan diidayoho waa ka dudahaya, diboni waan diidayoho waa ka dudahaya, dugaag hilib haystabaha loogu yimid dibon. Soomaalidii dhan baan dugaag ka soo qaaday, miyayna dugaag ahayn dadka maanta ay jooga meel aan soomaali laga aqoon, oo muslim laga aqoon, oo madow laga aqoon, oo hawiyi daaroodkii waddankooda ka keenay, oo iyagoo maanta high profile ay hilib qalayaan dadka isku haysta, kana hawiye kana daarood, miyaysan dugaag ahayn adaan kuu dhiibay, iyo kana isaaq iyo kana gadabirse iyo kana keer ah, mayna dugaag ahayn adaan kuu dhiibay. Waxaan eri waxaan eri diboni waan diidayoho waa u dudahaya, dugaag hilis haystabaha loogu yimi dibon, oo daalin u adeegabaha loogu yimi dibon, edaimo webe adaan ku duraansaday. Waxaa ihi dibani meel dhaanta degdeg baan usugahaya. Ilaahay subxaana watacaala markii dambe meesha waa la iga bedelay. Xaa maxaa ku yaabta walaal? War qof walba waxaa rabta soo qraday kuu taalaa. Meeshan anigaa iskale, ilaahay kasiko anigaa u sareeyay madaxweynaha bilaa meekabka ah. Ilaahay mooyaane qof bini aadana kama boqo. Waxa aan sheegaa hadday wax ka anfacayaan ka qaada, haddii kalen exceed istalafista beeb, waxaan ku iri weliba adigoo mahadsan exceed. Waxaa dhacday marka bis meesha waa adiga lix bilood ee ku qaadatay, ninkii maalintada markuu iga bedeli waaye baajkii iyo shaatiga xunka cadaa iyo koofiyadii isugu soo dhex riday isagoo shaqada ku dhex jiraan ku iri jeri he, markaasuu sas ii firish tekid, markaasuu dhahay waay, markaasaan ku iri ay quit berigaana shaqadii igu horreysay malahayn experience, I quit sida loo leeyahay xataa jeri, you know what, I quit. Markaasuu ugu dhahay please don't quit faadumo, isku kay duwan nin dheer ah warasii daabaha lagu biy balaayadan xunka. Markaasuu dhahay I know it's against your wuu ooyo, ilaahay baa iga sarreeya, waan soomanahay, ilaahay magaciisa been uma sheegay. Ilin baa ka soo daatay, waa ninkii kambaniga haystay, qof ka sarreeya kambaniga ma jiro. Isagoo lix iyo toban sano jiruu kambaniga ka bilaabay, isagaana qofka ugu sarreeya wuu ooyey, wuu isku kaydo, wuxuu igu dhahay kaama maarma maxaa u kuwayday. Waxaan ku iri waxaan ku u kuwayday anigu dadkan kuma dhex jiri kare, laba mid baan ku iri adaa u duur leh, next 2 weeks inaa iga bedeshid dadkan baan ku iri, iyo inaan ku waydo labadaasba adaa u duur leh aan ku dhahay. Walle intaan labadii wiigi la gaarin buu intuu ii imaaday wuxuu igeey meeshii mexicaanka iyo cadaan ka shaqeynaya, adeerka cabdiraxmaan allah xifdiyo, iyo hal wiilaa ka shaqeynaya wax soomaali, ismaaciil ina dhihi jiraan jecla. Waxaa dhacday meeshii baashaal marka wax qabiil isku haysta male, qof shaqadiisa u sheegaaya male, qof ku mashquulsan male, qof anaa kaa adkaan jira dhahaaya male, nin walba shaqadiisu qabsada sida raggeeda u xamaalinaa. Berigaas ay loose weight dhididka taa kaasoo baxa laguhu kaa degaya. Waxaan kuuri bahal aniga ileeg bahal waxay tahay almost 70 pound ama 50 pound aa la qaadaya, aan ku dhahay markaasaa kartoonma iyadii oo laga buuxiya sas u daldala.
ridka taagay ma taasi uga deg jiray. Waxaa dhacday markaan meeshii aan tegay baan gabadhii saaxiibaday ahayd xamiida.